السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لما ما السلام يا سلام من مركز الدفاع عالم في كتشوكتان واحد شرط فيوريو وان لا يا هاي أو لوريش تني براها بالشدة أنا قال لوجيز اللي يوسف دري اللي يوسف مش الكريني فيوريو واسد دون هنا فهنا ذيك السيو فيوريو واسو حوي فيوريو تلفون كي لقى شوكتاي سوق كريا تنا ما هدا تدي دي بروفيسيا هيد أو دن أي تلفون كي لقى شوكتاي أو تلفون كي جعنتها يا ليلي استعمالي وحال محي هذه هوشنا أي جزء عطي لبادي يكون يلا بعدين كي بشي شناد أي جو بلعبان تاي إما كنا وحال شو قال لبادي يكون يقابل لبعدين كي بشي صدحات وحي جزء عطي مدو تمام بالوضع لقيت شو قو إما كا إما بدو ما يسكت إن أنت حرع قصة ماي أما أن تبقى لا أما أن هلا في هوشة وضع لكن إما يصير تجرب شاك هذا الواحد يجا بلعبان تاي واتساب واتساب اللي جسوا هنشوف شيء مركز دم واحد اللي لو ذا جاي وحابي برف سياهاني تلفن كي يكون شيء على الله يصدره ولا يوسف هنشوفه مركز كذب واحد نلحر لي ده كي عن سلام حي هذي عن كار كي شركة ده عن كار كي استعمالي على نلحر لي نمبر كي اللي جسوا هنشوفه واتساب كها عن نلحر لي ده عن شركة التلسوم كجرني واي كار كان واتساب كاستعماله وكار تلسومه أنا كاستعمال شيء وقت ياس marka dadkii markan la xiriiray inaan baan la xiriiray telefoonka ka garanay inankii wuxuu igu wariyay ibaaqay kaarkan lacag lagu ma shubanin cid laga ma wicin maxay heeday wax macluumaad uu ka tagay oo lagu heli kara ama lagu daba gali kara ma jirto sheekada markii halka maraysay waxa hadana maalmo kadib leela wadaagay macluumaadkaygii saadka ama maxay dadka inta saadka faahfaahsan wax weeyaan kaarka markaas furanaysaa qaybta lacagta u furanaysid waxa laga buuxinayaa information dhalkii inta dhalkaaga leh inaayadaadu dhameystiraan da'daada waxa soo dhan oo kale ay telefoonka mas'uul ka tahay qofkay ka buuxisay briefings ayuu mas'uul ka tahay ayaa la soo diray isla inankii baan ku celiyay kul walaal waxaan baa hadana la soo diray inankii wuxuu igu waarin culus ee hibaaqay waan maxay heeday waan daba galaya oo dadka iga sareeya ee hawsha shaqada ku leh ayaan la xiriiray arrinka la socodsiinaya marka ka dib sidii aan jawaab ka soo weeyay jawaabtii ugu soo celiyayna waxay noqotay hibaaq waxaan waxba lagama qaban karo waa jin iyo waxyaabahaas ee kaartiiska bedel أنا هذا الكيس بنقاطي ما دام وقفكي وعاقف يجبر عندنا ولا شركة دوسة وتوري ماشي. إتوبي أنت جاي كعب من قصفر تي وحنا قصة مسوات سبكي. سيدي هرب والقدر توضت كي ببلغ لساري يجوا شري عليك أي يقول إنه يبقى وانا بلغتي هذا نكدي بحلا سمي أصحاب تي ده وحلو شركة لين يحب برفسي جيها ورسل النمبر كي جانو وانا استعمال لوج شركة لين أنا لوج قف كم أركيو لكن قف كي مركل أركو أما ويسكري شو دي سوق هذا نمبر كوحلو قدر وكي جان أنا واستعمال إتوبي قصفر تي. marka shirkadda halka ay maraysay waan iska waxaan iska joojiyay whatsapp oo dhanba iska joojiyay waan iska daayay markii whatsapp kii oo dhan saal lagu la wareegay ana aan faraha uga qaaday qofkii maadaama aan anigu maxay heeday dad ay jiraan dad maxay heeday aan xil isku leenahay dumaashiyada qabaalahay qaba cid walba oo maxay heeday whatsapp kii ugu jirta la wadaagay aniga privacy whatsapp kii saasan faraha kaga qaaday kadib waan maxay heeday whatsapp waan kanastay hadana facebook geeyay baa loo soo dhigtay facebook geeyay ayaan arkay maalin sano joogay waxaan ka facebook geeyay oo ariga layga saaray layga loo gareeyay galban siri ma jiro waxa dhan waa khald balay guur waxa dhan waa maxay heeday weenaad geliso dhan waa khald marka dad baan la xiriiray sirida waxaan aqoon bay u leeyahay ama IT asxaabteeda dadkii baa isku dayinay soo celiya laakiin waxay ii sheeganay ogaadeen in nambarkaygina laga saaray gmailkii ugu jirayna laga saaray maadaama qofkan si uu awood u leeyahay taleefankayga saanu isticmaalay si la mideen uu isticmaalo marka facebook iban hadana sidii faraha kaga qaaday oo iska daayay muddaan iska joogay facebook cusub maan furanin hadana habeen baa saaxiibada subaxdii markan soo toosay ayaan instagramkayga xiraman arkay instagramkaygi ayaan hadana sidii si laga saaxiibti ku celiyay iyana isla sidii bay ugu jawaabeen isla sidii facebook goon baa laga dhigay farahan ka qaaday marka social media saas baan kaga baxay oo aan maxay hadii wax walba leegay la wareegay marka laga yimaado snapchat ka iyo tiktok ka oo asaga muhiim u ahayn qofka dadkan isticmaalaya ama iga daba shaqeynaya ay daba joogu daba jira aan muhiim aan u maleeyin aan muhiim u ahayn ayaa ii soo haray oo maxay hadii labadiisay sidii igu jiray waxa markaa isticmaalayay hadana WhatsApp business ama meheradeeda nambarkeeda oo meherada uu gaar u ahay nambar aanu aan sideeda u isticmaalo iyo Instagram fi meherada ayagana waa leegala soo hadlayo waxba leega soo diray waa leega soo hanjabay halkan jooga la isoo sheegay marka kadib saas marka aanu iska isticmaalayo WhatsApp fi meherada oo meherada aan u isticmaalaya laakiin aanu isticmaalin dadkii asxaabteydi kale ayaan maxay heeday koolkayga caadiga ah taleefankayga caadiga ah ee gacanta qof hadaan waco ama uu isagu soo waco ama qofka SMS caadi iyo qolka taleefanka gacanta aan u diro
qofkii waxa la la wadaagay wixii barafsigeeyga oo qofkani hay dadkani hayeen ayaa la la wadaagay qofkii baa dadkii umbay go'ornay waxa san loo soo diray waxa san loo soo diray waana qofkan isla markaa wuxuu ama aan ku save karay contact kaga ayaa maxay hadii la share gareenay halka markii marisay maxay hadii aan arkay inay arunta faraha ka baxday ayaan maxay hadii waxaan si abal ID iska bedelay abal ID gaan iska bedelay ayaa waxaan tiri meel shirkad halkan aan maxay hadii macmiil lahay oo iPhone-ada waxa hagaajisa dadka badankoodu waxay ii sheegeen inay abal ID gaan noqon karto oo taleefanka iPhone baan inta badan isticmaalaa iPhone kana security bisu adag yahay baan leeyahay marka inanka inamada u tago waxaan ku dhibay walaa abal ID gaan iga bedelay walaa iga bedelay saddex isha marka aan isticmaalay abal ID gi ayaa ba taleefankii meheradeed WhatsApp-keedii layga soo dareeyo screenshot laygu WhatsApp waan hayna abal ID gaaga cusubna iyo password-ka oo wada socda oo aan xariiq ka khaldanayn baa lay soo dareeyo markan arkay abal ID ga hadana in lay soo dirayo oo markii abal ID ga cusbaan sameystay la helay ayaa waxaan la xiriiray xarunta CID-da ee Soomaaliland ku taala magaalada Hargeysa Masha Allah maxay idii mahadaha ka gaadho si fiican bay soo dhaweeyeen si wanaagsan bay la dhaqmeen cabashadeedii baan u gudbistay maxay ahayday way wareysteen arrinku soo igu bilaabmay si wuxuu dhacay maan uga waramay waxaan u sheegay in macluumaadkaygi saadka yaalay maxay ahayday leela wadaagay xataa oo aan cid kale awood u lahayn inay ila wadaagto qofta la soo dhaweeyay mooyaane kaamitaar baa layga soo sawiray marka sida maxay ahayday ay saasi dhacday waxaan u sheegay inaan la xiriiray shirkadda oo inankiigu u rid waxaan mala waajinay iska bedelka marka waxay u baahdeen inankiina ayaguna wareystaan inanka baa si ay dhida loogu yeeray maxay hayday waa la wareystay xiriirantana arrimaha ku soo gudbisatay haagu yiri waxaad xuga qaban weeyay aad u jiri waajin wuxuu yiri laba nin ayuu nambaradoodii magacyadoodii meesha ku reebay oo labada nin oo meesha arrinka maxay hayday u xil saaran baa la hadlay waxay igu raahdeen labadiina way warwareejiyeen waxbaan qabanaynaa bay markuu raahdeen marka ana sidaa darteed baan hibaaqsaa ugu roon ku samirsiiyay aw si ay dhida sidaan sidii ugu jirnay aniguna safar baan yara galay waan maxay hayday waan yara mashquulay inamadiina horta waxay ii sheegeen mar walba si fiican bay mar walba hawsha ugu jireen laakiin waxay ii sheegeen inaanay awood u lahayn shirkadda WhatsApp inaanay awood u lahayn wadanka in wax laga qabto ana WhatsApp-ka laga lahayn Soomaaliland kaarkiina aan loo isticmaalin wax tixraaca oo tixraac lagu sameeyo marka arintii ayadu sidii loogu jiray anigu safar galay markan safar galay intaan horta safarka gelin Facebook cusub baan sameystay taleefankaygana ka galay waan ka ilaaliyay calsiki ayaan ku sameystay ayaan maxay idii ka geli jiray Facebook-gii ayaa layga soo raadiyay layga soo hadlay layga soo hanjabay Facebook kasta oo qofkaasi uu igala soo hadlo ana waska balo gareenay oo markasta uma jixinjixin waayo qofka maanta tirsaday waxyaabaha noocaas ah ii daba galay wanaag ii muheynin ama maanta wax gacan binaadan iga galay kursooni kuma qabo inaan iga baahaynin oo aanay umad la horgeeyneynin qofka maanta waxa iga darsadana wanaag ii muheynin ama inaan maxay idii ama wanaag iga helo iyo jiljilic mar kasta maxay idii ka duulay ama aan diiday maalmo kadib waxaan go'aansaday inaan taleefankayga oo dhan isaga u tuuro maadaama aan maxay idii wax ii baxsadaba aan waayay oo aan maxay idii taleefan cusub iska dalbado Instagram cusub sameysto Facebook iyo kaalskii ugu jiray kula soo wareego WhatsApp aan wada kaba laga lahayn aan sameysto markuu meel uu igala hadlo waayay waarkayna meel walba iska moosay uu iga soo galay wuxuu sameeyay wuxuu la hadlay dadkii madaxdaan wada shaqeynaynay sida agaasimaha university fee ama director filmaanta nijiso gudbino iyo dad kala asxaabteeda oo ku yiri maxay hayday inta sawirada iyo wixii u diray yiri gabadhaasan u baahanay meel aan kala xiraan degdeg ugu baahanahay horey qofkan markasta wuxuu rabaa inuu si fiisikal ahaan inuu ii dilo oo maskaxda iga qabsado oo uu si fiisikal ahaan ii waalo markasta ay sababtu tahay mu doonin habeen inaan ka nasto maalinba wax cusub inuu soo gudbiyo maalinba barafsiga uu kala reebo ana markasta waxaan ku adkaysanayaa ku calwi adeegay inaan qofka madaxay hoos ugu geeyin oo markasta waxaan ku lahaa sababta u dirsatay oo isticmaal inana deesma naqaan sababta waxa ila soo xidhay skeer marka meel kasto igala hadlana maxay hayday waan iska saaray oo maanan u jixinjixin marka dadka bay la soo hadlay waxa sanan la soo diray wuxuu leeyahay waan baahinayaa maxayda aan la hadalno may waxaan ku dhig qofkan wanaag markii horeba waxaan iga mudirsanin iminkan inaan maxay hayday kala hadlo ama aan hoos tago inaan adoon wahaado reer qofkan doonaya oo marba suusagu doonayo oo isticmaalo anna ilaahay baan aaminsanahay qofkan aadana ma aaminsani inuu maxay hayday wax yeeli karo qofna deelay ma daba dhigano lama oran hibaaq dambiga iyo khaladka ay gasho adaa maxay hayday akhra laga la xisaabtamay la warnay maxay uga ilaalin weeydi isaga maxay hayday kulay ugu daalay aakhiraa aduuna aakhiraa anaga laftayduna kulay qofkaas inuu inay jabiyo ama madaxayga hoosgeeyo damacay laakiin waxaan leeyahay garaar la qoro mar dhutiyo anuu mar walba waxaan ahanayaa hibaaqdaydi xagga ilaahayna wixii aan ka ayban ka ahay wixii aan geysto ayaan bari la tagayaa aakhiradayda iyo wixii aan anigu maxay hayday aan
عمل سمي قف نقف له حسابين ما يريدون هن أعد بدهم هالسنتين. بركة فوري واسسوا وكوب حيوان دلوا وذاقي نهرتق عيد والبحر عليك لنا عيد والبحر لبستاي أما وحن جي فوري وقال وريتشنا يو وحن ليه هسادي تعيشين إنك بدن بني إذن شعله إلهي هيدا شرفه الدنيا آخرة با محل هذا وحن كلون أم حد علنا يا كوا سدحون استعمالي أما شير كري جرات كودسية إن عيد كلا لسي وذاقي أي قلبتك فوضى أخلق وذا السيهي أدبر وما حد علنا يا كبرشة اللو وذاقي السوشيال ميديا كياني أما محي هيدي دد كان نوع عاصة ساو استعمالينا أي قلبتك فوضنا ودما هاد سنتين باللي هاي وحد كهشان لي وحبها يقصي ناخ ريا دومبا وحن كلون دوني أنا نديين شلابو ورطما أنت أنو تعالي نعي وحن لقو يقف محي هيدي عدين كرا ورن كرا يباق وحسي ويسي مجرتو أنا وأصحابتي إذا يد إهل كي جدتك أنت يقولوا قفل بوي يقنا وحنا جدتك مركع عرضان اتكسبها كعرضانة وأنت كنا فيها عرؤية أيانا هاي مركزها ساني ندرس عتام بن إذا كنا أجاهي وحن كلنا يدش يعد أنا وقف هدا نجرنا يقف كمان تعد وياي أما ميل أنك لا حرير أما تحرع ير أنك هيو أنا يعني أتبع إدبا دوا فلسطين قف كاس ميل وكيم يوم حي هذي ميل يقلق قاضي يروح يجيب باهي هاي midna ma ogi mana garanayo sidii ilaahay igu ogeeyayna weeyaan aniga igi maxay ahayd arrintii ugu dhacay ayaan garanay cid aan u raaco ama cid aan ku eedeeyo oo intaas oo dhan ku daba jiray idinkuna inaad cid ku gaftaan ayaan idin ka digayaa oo qof binaadan oo kale dusha wax ka saartaan ilaahay un ba mar walba ilaahay ba caalamul qayba ilaahay ba wax walba adduunka ka dhacay cid walba dhigdeysata la socdo kala xisaabtamaya aad baad u mahadsantihiin mar walba waan idin mahadcelinayaa وحمر ربي ذكوا أتكلم يا ذكوا تأكلين يا إن أنا محي هذا قف كاسي أنا وأنت عصو كلية تيجا محي رجع أنت إيجا رجع وح كاس ده تذا تلف من كيلو أردن سأني رجع أنت اللي وجهه السلم ده أي كيس رجع أنت سنة أوكر شيء إن سدو محي هذا يستعمل الله أنا كل اللي هرد عوين قصية إذا كنا عاد بدو ما هتسنتهين مر ربوني ذك ما هالعلم يا سال إيجا جديان أما ذيجا محي هذا حنوستين إلهي بن مهد علنا يا مرك خوال مرك الله بعد وحن إلهي بمهد علنا يا يوم الصومالي قل لي مرك الله بعد هذا نوح إذا كان ذي مهد علنا ومهد سنتين